kulan saacada qaatay oo xisbiyada u ciidiyay wadani ku yeeshaan halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga u ciid ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, waxaana uu ka hadlay go'aanka ay shalay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland. Waxaana uu sheegay in labada xisbi ee u ciidiyay wadani ay aqbaleen soo jeedintii ay maalintii shalay ahayd soo jeediyeen guddida dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda ee Soomaaliland. soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliland iyo dhammaan dadka daneeya Soomaalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu. Waxaa kaloo ku daraya intaa ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idin akhriyi doonaa warmurtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaanu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaanu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaanu aragnay baahida ay bulshada reer Soomaaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaanu aragnay ama tixgelinay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen mar labaad, ma ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda, iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaanu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishinkii hore doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga Wadani. Xisbiyada mucaaridka ee u cidiya Wadani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaana ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanan annagu la meeraysanayn ummadda. Waanu aqbalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xariir Koosaariyo sidoo kale sawir qaada sare Xamse Dabaare, Telefishinka Star, Hargeysa.